اوكي انت موق... بدل كومنت يال اكو واقف لقاده حتى كو جيران وحالي راه فاتوش عبد الله قبر وعيسو قرت اديق منين بعد تحي من سنك ما حا وحاس كو غلي وحا اس قبسي اي اس فوري ددك موقالك لح دقيقي افرتن اي دور سكين وحي او داودن ان عدين اركان عدين تان سويد ارقنا عدين ان دقوتا انيغا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته guys كسور دبادا مركلة المقال حسب هل كان نجلس وقتهم والراش في المسقف كده الله الله وللكين الراش welcome back كسور نقد ونكسن يه مقال حسب إن فضلنا هذا نقول حسب تاي سبسكرايب كهنا لا فين ونو دي رجلين كومنتي كا شير تاي لايك تاي انتسي دوكلا إذا نو كهذا باهن ناي أدي قعد محسن أدب كهذا ما دلنا هذا وش المقال كان إن تيتر كسور كسور عرقتي وحاربا إن عن مركو هري إن عن بال dib ugu yar laptop muqaal yar aan soo dhigay ee maal dhaxdaas ee muqaalkaas oo aniga qaab aan u waday laakiin dadka qaar ay qaab kale u fahmeen ee muqaalka wuxuu ahaa waxa kaga hadlayay ee dhacdo markaas aad loo xiseenay dadka oo aad u doonayeen inay xaqiiqdiisa ogaadaan ee dhacdadaas oo ahayd ee walaalkay aan halkan ka salaamayo KCK iyo marwadiisa adiga buuq markaa jiray dadkana waxaa badan isla dhaxmarayeen yaan video ka sameeyay dan videogii aan ka sameeyay dad badan ka carooday horta runtaa waxaan xanay dad qaar ka carooday dadka ka carooday iyaga ma carooni inaan siiki wax ka sheegay iyaga ma carooni inaan reer aan dhibaateeyay ay waxay iga caroodeen arintan inta yar ila daawada dadka markii hore ilaa iyo malaha 6 daqiiqo ee bar waan badaliyay inaan wax u haayo then waxaan sameeyay arag I don't ina wax qaldan ahaayeen just prankiga xid aniga laakiin dadka inta ay daawadeenayeen tusinaya inta ay ka tageen dadka xanaaqay dadka isku jiraan dad aan xanaaqin oo fahmay muqaalka markay dhameysteen ee dadka muqaalka dhameysanin marka dadka muqaalka dhameysanin meesha ay kaga xanaaqeenayeen tusinaya muqaalka dadka muqaalka 6 daqiiqo 4tan iyo dhowr sekin waxay u daawadeen inay cadeen arkaan cadeenta aan soo wada aragno cadeen aan dugu wata aniga waxaan idinka guuxayay sheeg marka cadeenta xagaa ugu jirto walaalayaal horta in soo dhawaada arinka soo dhacay ee sheego ee CK iyo gabadha walaashay ma sha Allah aras qurux badan dhigteen si qurux badan oo family qurux badan oo isla soomay oo honeymoon ka iska soo bixay ahaayeen ma sha Allah haddana waxa uu rajaynayaa sida ay si ka fiican aniga runta taa idin sheego wax sir ahaayo ma lahan taleefankaasi tan xogteeda bas ku jirto iyo agira anda haddii weeyo eegaraal noqdo ayna saabteeda waa the first prank aan ku sameeyo okay todoba daqiiqo dadkii isugaayay inay arkaan muqaal cadeyn ah ay dagaalka ama khilaafka CK iyo xaaskiisa todoba daqiiqo dadkii isugaayay markii daqiiqada todobaad ay soo gaareen waa xaroodeen aan runta u sheegay waxa ma hayo ila maanta dhan waxa la waxba hayaa waa idin sheegaya inta soo fiiriya waxba idin tusaya aha horta intu muqaalka jiray inuu socday muqaalka ayn wax aniga aan sheegay oo aan ilaahaday waxa soo sameeyay si kiisan isku dagaalay ma jirin dadku waxaan dhahay in muqaalka in ku hayaa cadeyn baan tusinayaan soo todoba daqiiqo dhan dadka markay daawanayaan way caroodeen okay haba caroodan muxumee laakiin muqaalka qayb ay ka tageen Soomaalida inta badan muqaalka ma dhameysato restiga maxa dhacay inta dambe maxaan sameeyay ma la daawanin boolad kaga cararo intaas markii la marayaa xanaaq la isoo qoray marka commentiyo badan oo aflagaata jiray muqaalka baartigi ugu saxsanaa waa laga tagay soo baartigi ugu saxsanaa inta sunniya marka dadka qaarna ay daawadeen xamda marka Australia iga soo qaaday inta laga keenayo aan kala shashaan dheenayo oo leeyahay hal dalqada dhacday ka hebelay ka dhacday ah cusbada aan ku darayo maxaa ka faa'iideeya marka nimay horta waxaan leeyahay youtuberada Soomaaliyeed talent yeeshta ani wallahi alcadim youtube ka waxaan ku jiraa muddo ku jiraa reaction ee heesa soo dhuta soo dhigay filimaan waan raadin karay dadka igu xiran oo arki karta 10,000 waan raadin karay inaan helo dad intaas ka badan waan heli karay soo sidoo ku heli karay been Soomaali dadka beenta u sheegay jecel yihiin inaan been la soo fadhiisto heli baasaan dhaa inaan hebel ku dhigo saan waxaa soo dhawaan sameyn karay laakiin inta dambe waxaan kaga hadlayay waana soo daawan kartaan linkiga soo dhigaya oo description ka muuqaalkayga inta dambe waxaan kaga hadlayay sababta igu kaliftay anigu wax sir ahayn anigu wax aan hayn cadeyn ahaynin intuubiga aan soo qaato waxaan arkay
qofka youtuberka Soomaaliyeed markuu isku dayo wax creative la inuu la imaado markuu isku dayo wax bulshada qurxin inuu la imaado waxa laga daawasho ogyahay kambooqa ee qallaasaha iyo beenta iyo batfata dugta sheego tusaale ku sheegaya waxa ku jira channelkayga filimaan waxa ku jira channelkayga barnaamijyo kaftana waxa ku jira vlogya ku jira qofka ugu badan wuxuu daawanaya daqiiqada ugu horeysa bas laakiin hadda dadka badankooda kan ugu yar 7 minuto daawaday maxay ugu dambeysay markuu 7 minuto daawado xanaaqad isku kaga baxay inta comment ay soo qoray soo marka ilaa 7 daqiiqo dadka maxaa gaarsiiyay inay daawadaan waxa gaarsiiyay warjacel lama dhigir waxa gaarsiiyay in ay ogaadaan waxan Soomaalidu waxaan u dhalanay anaga ardaydaanahay Soomaali waxaanahay dad warka aad u jecel marka tijaaban qaaday tijaabadeedii marka 7 daqiiqo aan dhameystay waxaan ku cadeeyay aan ku sheegay aniga inaan ahayn youtuberada xaasaska iyo familyada isqabo ka dhax qaraabto wararka ka dhax guro inaan ahayn sababta u sameeyayna kan ahayd inaan ogaado dadka igu xiran maxay xiseeyaan runtii waan ogaaday dadka badankood Soomaalida waxay xiseeyaan khilaafaadka isaasi hadda muqaalada aan kaga hadlay arimaha sharaf way ku dhacay aad loo daawaday muqaalada kale cidaawanay Soomaala waa arkay Soomaalidu way jecel yihiin buuq way jecel yihiin asxaabtii way jecel yihiin so walaalkaygii soo galo oo iga sugaayay warbixinta marka warbixintii aan yiraahdo waxba ma hayo carooday horta iga raali noqo markaa marka labaadna muqaalka inaad dhameystaa ficilada adigoo dhameysanay ee falgaadiisa waalidintii ee falgaadiisay aniga ee falgaadiisa wax walba igeysatay laakiin muqaalka intii si dambar dhameysanin yaa dhameystay dadka qaar aad dhameystay dadka qaar aad bay u dhameysteen dad wanaagsan ina hayna commentyo qurux badan ay soo qoreen hadaba muqaalka maxaan ka dalnaa waxaan ka dalnaa inaan idin sheego in ay qurux badan tahay youtuberada kale tan aan u sheego in ay qurux badan tahay in waxa aad ka hadlaysaan xaqiiqna qoto in waxa aad ka hadlaysaan ay noqoto wax dadka anfacaayo intiina badan muqaalka waa soo oradeen waa gashayn qaar waxa jira xataa ku dhahay maxaa ka garay dadkaas qoyska okay ma barabti Soomaan waxa inaan leef iska gudubtay adoo daawanaya hadana qofkii comment uu qoray qofkii views uu ka helaya comment uu ka helaya taas inta uu rabo inta soo yaan lacagta inta soo lugu helaa so marka hadda waxa ugu gudagalaya commentyada la soo qoray kuwa qosol laha iyo kuwa afligaada ahaaba ayna commentiga biinka aan saaray qofkan aygaa muqaalku dhameystay waxaa liraada Safiya Usmaan baa liraada gabadhan waxay tiraahday sidaado kale okay haday sidaado kale u fikiri lahaayeen way fiicnaan lahayd laakiin xanta gabdhaha iyo waaba laga badiyay waa laga badin rabaa ragba u soo baxay xanta freshka okay qofkan uu qoslay uu fahmay dadka badankood dadkii hore igu xirnaa okay qofkan day waxaa liraada Fatush Cabdi waa gabar waxay soo qortay adiga ma nin baa tahay mise naag maxaa waxaas ku geliyay waxa isqabqabsi iyo isfuray okay ani inaan nin ayarto ay jidaa walaashi macaan muqaalka inaad dhameystaa qurux badnaan lahayd ujeedada aan ka lahaa ujeedada muqaalka haddii aadan dhameysanin muqaalka aad sagtimada ugu hore ka daawatid ma fahmis okay Hiba Nuura Hiba Nuur walaashi Hiba oo ku salaamaya beenaale adiga ku sheegay ma labadii isqabaad tahay yahu okay inta badan commentyaal kuwa afligaada xataa ku jiraan sabab marka maxaa ka dan lahaa maxaa muqaalka u sameeyay muqaalkaas waxaan u sameeyay waa idin sheegay waxaan rabay inaan ogaado bal dadka Soomaaliyeed intay in la eeg ay muqaal noocaas xiiseyn karaan waan ogaaday intay xiiseyn karaan kulli waa ka dhalagsan adiga kulli waa ka dhalagsan tiin midda labaad muqaalka waxaan kala ku kala ogaaday dadka inay degdeg hadalka bilaawga hore intay qaataan la ordaan in muqaalka dhameystirin in muqaalka wax badan ka fahmin midda saddexaad aan ku ogaaday waxay tahay waxa Soomaalida dhexdeeda ka gadmay inuu yahay waxa isaasaasiga dadka isqabqabsado dadka isdagaashan waxaa jirtay dagaal Sharma Boy iyo Daar Cali soo kordh jiray dhowr muqaal ka sameeyay kala arag qaarba waxay iga soo raaceen 1000 wax la jiro subscribe laakiin muqaalas baan sameynayay waxaan u sameeyay si balance iyo dhexdhexaade anigu xubni cidna ka haynin laakiin meeshaas adiga kaga hadlay okay hadda walaalayaal mid aan sheegaya aniga haddaan dad is haysto ama buuq kale aan ka hadlayo even aan ka hadlayo ma ihi qof horta arrimaha familyada ka hadlo ma ihi maxaa la yiraahdaa qof fiyus ku raadiyo been iyo propagando haddii aan qof ka hadlayo arrimihiisa waxaan uga hadlaa si cadaalad ku dhahantahay dhexdhexaadnimo aniga oo aan qofna u gafin you know marka intii commentiga igu soo caaysay iska cafiyay ayagana hay cafiyaan inta 7 daqiiqo oo dhan ee muqaalka daawanayeen ee ka caroodeen iyagana iga cafiyaan laakiin waxay idin sheegayaa Soomaaliyeey weligaa allaha
qofka hadalkiisa ha dhameysto markuu dhameysto kadib go-aanka gaaraysa gaar laakiin adigoo oonan hadalkiisa qofka dhameysanin go-aan degdeg ahaysa gaarin qaasatan dadka 7 daqiiqo markaa maraya carooday ee ka tagay 4 daqiiqo kale ee dhineed 4 daqiiqo kale dhineed haddii aad dhameysan lahayd waxaad ii soo qori lahayd commenti u qurux badan sida commentiga qofka ugu horeeya aan biinka soo saaray mar labaad iyo mar saddexad waxaan leeyahay igaraal noqo walaalahayga igu xiran aniga fanis idinma dhahay taageerayaal idinma dhahay waxaa tiin dad walaalahayga channelka ku xiran iyo kuwa hadii kadib kusoo xirmi doono aniga waxay iga baran doontaan haduu ilaah yiraahdo wax xaqiiqda ku salaysan waxay iga baran doontaan wax adinka idan qanciyo waxay iga baran doontaan wax aan sumcad dara ii keenaynin iyo wax adinka dhibaato ama qalbigiina jab idan keenin muuqaalka inta kusoo gabagabeynana haddaa ka heshe fadlan muuqaalka like noo saar sii sheer garee commentiga oo noo dhiirigelin muuqaalka kalena haddaa lacala daawanaysa haddaa aada kan ku cusaa dib u daawanaysa walaalo dhammaystiro commenta qaldan ay soo qorine okay aada baa umaadsantihiin intaan kulmi doono muuqaalka xiga waxaydin kaga doodanaa sidaa iyo nabadgelyo.